gudoomiyaha hay'adda khayriga ee geeska Afrika Sheikh Maxamed Cali Geedi ayaa ka jawaabay eedeymo kala duwan oo ka soo yeeray dadka deegaanka bariga magaalada Hargeysa halaya oo ku eedeeyay sheekhu inuu ka qaadayo dhul balse Sheikh Maxamed Cali Geedi oo telefishinka Star la hadlaya ayaa sheegay in aanu waxba ka jirin arintaasi isagoo tilmaamay in digreeta madaxweyne lagu siiyay dhulkaasi si loogu dhiso iskuulo chaalina maanta ka jawaabo eedeymooyin ay soo jeediyeen dad degan rookie crash programka ilaahay waxaanu ka baryaynaa in aanan waxna dulmin dulmi ku sameyn annagana aan la dulmin ayaan dhaweyd bay TV-gan u yimaadeen oo ay cawdeen ay yidhaahdeen wadaadkaasaan la dulmiyey oo beerahaygii nagu qabsaday oo ayay sheegteen oo isku hiyeen TV-ga waxaan arrintaa jeclay inaan maanta caddeeyo maadaama waxaan ay dadka soo gaadheen oo ay igu sheegeen inaan ahay anugu qofkii dulmiyey ama tuug ay igu sheegeen marka ugu horeysa dhulka ay sheegayeen waa dhulkii crash programka dadka reer Geysa dadka waaweyne way wada garanayaan dhulkaasi marka halaya la dhaafo ayuu ka shisheeyaa labada buurood dhexdooda weeye xagga midig buu ayuu ka higaa labada buurood xagga midigta weeye inta u dhexaysa weeye dhulkaasi waa dhulkii crash programka wasaaradda deegaanka ayaa dhulkaa lahayd oo waa la garanayaa dhulkaa waxaana lagu siiyey madaxweyne wuxuu lagu siiyey dikriito ama wareegto ayaana lagu siiyey oo lagu wareejiyey hay-adda samafalka ee geeska Afrika si ay uga samayso mashruuc magaalo tacliimeeda dikriitadii waa taas weeye dikriitadii madaxweyne waa taas dadka soo degay markii lasoo noqday kabacdi meesha deganaa heshiis baanu la galnay reer walba waanu la heshiinay qoraal baanu ka qornay reer walba waxaanu siinay labadii kun iyo sideedii lacag $8,000 ayaanu siinay iyaguna heshiis bay qoreen ay leeyihiin dhulkaasi waa dhulkii crash programka hay-adda samafalka ayaanu ku wareejinaynaa annaguna waxaanu qaadanay lacagtii aanu ku guuraynay $8,000 heshiisyadii oo dhan halka baanu ku haynaa heshiisyadaas haasoo heshiisyo waxa weeye heshiisyadii ay galeen waxaanu weliba samaynay qaar iyaga ka mid a waxaanu ku siin jirnay lacag ilaalina oo ay ilaalin jireen meesha laba ka mid a nin la yidhaahdo Cabdiid Cabdillaahi iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Waran waxay ka mid ahaayeen dadka aanu ku siin jirnay dabada mar dambe waxaanu soo ogaanay inay dhulka farafareeyaan maxkamada la geeyey maxkamaddu waxay ku xukuntay xukun 6 bilood ayay ku xukuntay ayay ku xukuntay heshiisyadaa dadkii aanu la gaarnay dad baa jiray ilaa imaka sidii u haya oo qaata lacagtii ilaalinta qaata waan ka bixin laakiin kuwan cabanaya iska wehinayaa oo kuwii heshiisyada ka baxay dhaweyd waxay sameeyeen habeenadii habeeno ayay sameeyeen seesas ka sameeyeen meesha oo habeenkii ay ka shaqayn jireen dabada waraaq baa loo soo qoray oo bileyska loo soo diray in seesaskaasoo dhan la dumiyo dabadna seesaskii waa la dumiyey sabit waxa weye dhulkan waa dhulkii mashruucaas weeye dabeedna kabacdi bay TV-ga soo fadhiisteen oo iska dhigeen dad wuxoodii la qaatay ay ku sheegteen beero mar telefishinka Star wax ka weydiiyey in dhulka baxsan deegaankii hore loo siiyey inuu ku durkayo ayaa wuxuu kaga jawaabay Sheekh Maxamed Cali Geedi deegaan kale aanu soo gaarnay ma jirtee intiina la siiyey iyo xuduudadeedii waa kaasoo qof kale aanu ku xadgudubnay ma jirto laakiin iyagaasoo xadgudubay kuwa sheeganaya ee la beeraha iyaga weeye waa kuwa waxaan sheeganaya laakiin dee sharci bay leeday maa bay leeday xuduudaheedii baa la haya xuduuduhu waxa weeye labada buurood bay u dhexaysaa xagga laamida labada buurood u dhexaysaa way ka saarantay xagga midigta ka saarantay marka lagu socday xagga berbera waa macruuf weeye xuduudkoodii waa la haya waxaan aanu ciid kusoo xadgudbinay maaha annagana lagu soo xadgudbaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.